subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa uu ishor imaad kooban ku dhexmaray deegaanka buurta sheeylaha ee bariga magaalada Boorama dad shacab iyo ciidamada booliska Soomaaliland ee gobolka Awdal ishor imaadkaasi ayaa waxa ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhaawac iyo dhimasho gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa waxa uu ka warbixiyay khasaaraha ka dhashay iska hor imaadkaasi wuxuuna sheegay saaka oo ay ahayd maalin salaasa 16kii bishan September waxa warrigu soo gaaray ciidamada isku urursaday meel magaalada Dusheeda ciidamadaas markii hawlgal ciidanka ugu baxay gudoomiyaha nabadgelyada iyo ciidankuba ciidankaas wuxuu rasaasay ciidankii dawladda booliskii bay rasaas la dhaceen laba nin oo dhaawac u booliisi ina wadinta hawlgalkaas uu socday waxa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dambiilayaasha ahaa iyo saddex bad qaba afartan operationkaas lagu soo qabtay operationkaas kulli dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas kadib markii la soo shaqay ciidankaana ciidanka ku baxay khasaare dhacayna intaas uu noqday hawlgalkaasna uu socdaa wuxuu iska soo kordhana waa lagu wada jiray intii baxsatay dib ayaan idinka soo sheegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa waxa uu ka biyadiiday in ay warbaahintu wax ka weydiiso faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan iska hor imaadkaasi Cabdi Axmed Ciige wararka Boorama News Boorama